waayadii u dambeeyay dunida afanteedii dhinac si kastoo meediyaha aysan uga soo muuqan waxa ka socdo banaanbaxyo waaweyn iska hor imaad dadka iyo booliiska si gaar ahna dowladaha galbeedka ee yurub marka ay bilaabeen in dadka qasab ay uga dhigaan in tallaalka coronavirusku ay qaataan in badan oo dadka ka mid ah waxa ay ka soo horjeedaan tallaal aanan la hubin waxa uu yahay in ay qaataan si kastoo arrintani lixdii bile u dambeysaba isaga daba socoto haddana dowladaha qaarkood sharciyo cusub ayay bilaabeen dadka aanan istalaalin xaq uma ay lahan in maqaayadaha ay galaan sidoo kalena xaq uma ay lahan in goobaha dadka ay ku kulmaan sida tareenada goobaha ganacsiga diyaaradaha safarada hoteelada meel walba oo la isugu imaado dadka aanan istalaalin waa ka mamnuuc dadka istalaalayse waxaa la bilaabay sida horay sanad ka hor halkani aan ku soo sheegayba in baasaboor tallaal ah gacanta laga saaro maanta waddamada qaar ee yurub qofka aanan baasaboorka tallaalka wadanin suurtagal ma aha in diyaarad uu raaco xitaa goobaha shaqada dadka aanan istalaalin waxaa loogu hanjabayaa in shaqada laga ceerin doono mar haddii dadka dhexdoodii la bilaabay in la kala qaybiyo kuwa tallaalan iyo kuwa aanan tallaalanayn waxaa halkani ka soo baxayo fidno weyn in dadka iyo dowladda la iska hor keeno iska hor imaadka dadka iyo dowladdana ciyaar cajiib ah oo aanan la dareemsanayn ayaa ku hoos qarsan waxyaabahani sida ay ku socdaan iyo waxyaabaha kale ee soo socdaba muuqaaladeedii hore ayaan ku sheegay waxa ay sabab u noqon doontaa in dadka dowladdu ay eedeeyaan dowladduna sidaa in dadku ay ku ridaan adduunka oo dhan marka uu sidan isugu qasmo dhibaatooyinka uu koroonaha uu dhaliy daraaddeeda ururada caalamiga ah ayaa u istaagi doona xuquuqul insaanka taas oo ay ku hoos qarsan tahay mashruuca cusub ee dunida ay ku sii socoto maanta dadka shacabka ah waxa ay dowladda ku mucaaradayaan wax aysan raali ka ahayn in tallaag dowladda dadka ay ku qasbayso dhinac marka laga fiiriyana dowladda laftinkeedii mashruucani ma qayb ayay ka tahay waa su'aal in laga jawaabo ay adag tahay laakiin ixtimaalka ugu fiican waa inaysan dowladaha sistamkani qarsoon ee dunida cusub ee inagu soo wajahanba inaysan wax xog ahba aysan ka hayn si taxadar leh haddii aad u fiiriso habka uu cudurkani uu ku bilowday iyo qaabka uu hadduu u socdo waxba kama duwano waxyaabihii horaan la inooga digi jiray wax welibana waxa ay ku dhammaan doonaan sistamka jhinaha ee horay muuqaalkan uga samaynay shiinaha marka laga soo taga dhaqaalaha hadda waxa uu qorsheynayaa inuu noqdo waddanka ugu disbiliinka fiican ee dunida nidaamka disbiliinkanina waa kontaroolka qof weliba qofka haddii waalidkiisa hadal yar oo xun ah uu ku dhaho qofkaasi waxaa la yaraynayaa qayb ka mid a xuquuqda uu leeyahay dadkuna waxaa loo kala qaybin doonaa dhowr qaybood sida alfabeetada oo kale waxaase muuqaalkani aad ku arki doontaa tebel si fiican u sharaxayo is-addoonsiga casriga ee dunida ku soo socda waxaa la doonayaa in qof walba la koontaroolo nolosha caadiga ah qofka dembiilaha waxaa koontaroola waa booliiska laakiin marxaladda hadda adduunka uu ku socdo booliis oo dhan muhiim ma uu noqon doono dowladaha iyaga oo arkay ayaa lagala wareegi doonaa dadka shacabka ah dadka oo dhanna hal diin hal waddan hal dhaqan ayay ku wada kulmi doonaan wax walba oo aan naqaana maantana taariikhda ayay ku darsami doonaan waxaase nasiib ah maanta waddamada horumaray haddii aad fiirso dadka si aad oo weyn ayay mashruucani u soo fahmayaan si aad adiguna u fahamtid taxanaha muuqaalka iluminaatiga aan ka samaynay waxaan ku soo sheegnay fardooleyda macbadka marka ay dowladaha galbeedka ay dudumiyeen intii ka hartay fardooleydii macbadka ay shaydaanka caabudi jirtay sistam ay diinta kirishtaanka ay kula dagaalamaan ayay bilaabeen maalinta reer yurub ay la dagaalameenna wadaaddada kiniisadda waxaa u bilowday duni cusub waana dunida maanta reer galbeedka ay ku nool yihiin yacni waxaa la sameeyey xilliga greed reset dhaqanka rumaysadka sistamka maamulka ee dowladaha yurub oo dhan waa la bedelay dabcan iyada oo sayniska la adeegsanayo balse saynis ideolojiyad xambaarsan ayaa kacaankii faransiiska kadib bilowday
noqday. Haddaba maantuse waxaa loo baahi qabaa in adduunka mar kale la bedelo, yacni system cusub oo kan maanta ka bedelan in la sameeyo. Baarlamaanka, madaxda, booliiska, wasaaradaha tirada badan ee dowladaha, system aanan loo baahnaanin in adduunku u gudbo. Marxalad adduunka oo dhan uu ku mideysan yahay calanka sheytaanka ayaa la doonayaa in loo gudbo. Waagii hore haddii dadka Yurubiyaanka lagu bedelay saynis ee ideolojiyad xambaarsan sida Darwinismka oo kale, maantuse mid taa ka duwan balse isla hadafka sheytaanka ah ayaa dusheennii ku socda. Tusaale, maalinta uu Charles Darwin uu keenay fikirka evolutionka sida maanta talaalka loo diidan yahay oo kale, dad badan ayaa fikirkani Darwinismka ka soo horjeedsaday. Waayo fikirka Charles Darwin, si kastoo fikir saynis ah ugu muuqdo, haddana waxa uu gilgiliyaa nolosha asalka ee abuuritaanka Alle. Fikirka Charles Darwin lagama dhex fahmayo in nooleyaasha Alle uu abuuray. Sida mechanic oo kale, wax waqtiga iyo isbedbedelka dabeecadda ku socdo ayuu nolosha oo dhan Darwin uu ku qeexay. Kirishtaankii rumaysnaa in Alle uu abuuray iyo Aadam iyo Xaawo in ay ka soo jeedeen, fikirkani Darwin marka ay arkeen qalqal caqiida ayaa ku dhacay. Jiilba jiilka xigay, sida iskuulada fikirkani loogu dhigayay, dadka in kaniisadda ay ka fogaadaan ayay bilaabeen. Kaniisadda oo laga fogaadana Yurubiyaanka waxa ay u tahay diin la'aan, sida maanta badankoodii ay yihiin. Haddaba innaga waxyaabaha ina bedeli doona casriganina waa afan konsepti: singularity, transhumanism, biometric chip iyo la dagaalanka UFO. Dabcan konseptiyadanina in la furfuro oo mid mid looga hadlo waxa ay qaadan doontaa waqti aad u dheer, dhammaantoodiina xilli un waan kala qaadqaadi doonaa. Konseptiyadani aan kuu soo sheegayna marka laga reebo la dagaalanka UFO waa waxyaabo fiicfiican oo bani aadamka horumar u ah, qof diidi karana konseptiyadani ma jiro. Laakiin horumarka tiknoolojiyadani sida ay inoogu muuqdaan ma ahe, beddelkeedii dadka ay addoomo ka dhigayaan. Muxtamalanna 20 sano ee soo socota adduunka waxuu u gudbayaa casriga singularity-ga. Singularity macnihiisu waa keli: tusaale, qofka bani aadamka maanta tiknoolojiyada isaga ayaa maamula, sida taleefoonkaba gacanta aad ugu hayso. Haddii aad u baahato hospitaalna, lugahaadii ayaad maanta ku tegi kartaa, iskuuladuna sidoo kale. Laakiin casriga singularity-ga qofka bani aadamka iyo tiknoolojiyada, caafimaadkii, aqoontaba, iyo internetka, wax walba jinka bani aadamka ayaa la soo dhex gelin doonaa. Muuqaalada waqti xaadirkani shaashadda kaaga muuqda oo dhanna waa waxyaabo ka tarjumayo casriga singularity-ga. Qof ayaa gacantiisii taabanayo durbo tiknoolojiya aanan la arkin ayaa qofka hortiisii ka soo muuqanaysa. Haddii uu rabo, qofka tiknoolojiyadani waa uu adeegsan karaa, isaga oo qofka iska jiifa ayuu jikada waxa uu ka rabo, isaga oo aanan isdhaqaajinin, jiifkiisana aanan ka soo kicin, gacantiisii oo keliya inuu taabto waa ay ku filan tahay. Sidani marka loo sharxo, qof kasta ayaa jeclaanaya horumarkaasi iyo tiknoolojiyada inuu ku dhex noolaado. Laakiin waxyaabahani waxaa ka horeysa bilowgii dadka iyo tiknoolojiyada in jirkoodii bilowgiiba la isku xiro. Waa in bilowgii qayb ka mid ah jirkaadii la geliyaa qalab, kadibna qalabkaasi inta uu kugu jiro aktifitiyadani waad ka faa'iidaysan kartaa. Maalinta uu qof jirkiisii qalab uu dhex geliyana waa maalinta qofka iraadadiisii maamulka jirkiisii qof kale gacantuu u gelinayo. Transhumanismna waa badbedelaada jirka bani aadamka. Haddii aad la socoto muuqaalada sida joogtada ay halkani aan u soo geliyo, si gaar ah waxaan ku sheegay in bani aadamka uu gaari doono marxalad qofka bani aadamka uu kala dooran doono nooca canuga uu dhali doono, ma gabar ama wiil, qaabka canuga uu noqon doono jir ahaan, waxyaabaha oo dhan qofka bani aadamka ayaa awood u yeelan doono inta uusan waxba dhalin inuu kala doorto. Dadka aanan waxyaabahani la soconin ama weligood aanan maqlinba, sida qof diinta aanan aqoon oo kale, waxa ay ku oran doonaan waxyaabaha wax dhici kara ma aha, waa dembi, waxyaabahaasi lama sheego, iyo waxyaabo lamida. Sida xaqiiqada ah, bani aadamka imtixaan aad u weyn ayuu ku dhex sugan yahay. Weliba mustaqbalka ayuu imtixaankani aad u sii adkaan doonaa.
sababtoo ah bani aadamka waxa uu helay koodka qansoodiga ee jiinka noolaha ku dhex qansan. Koodka xitaa inta ay ka yaabeen ayaa waxay dhahayn koodkii Alle ayaan helnay. Buwaag badan ayaana arrintani laga qoray. Qofkii wax uun ka aqniyaa molecular genetics wax badan oo ku saabsan biolojiga mustaqbalka ayuu fahmayaa. Transhumanism kaliya ma aha nooca canuga qofka uu dhali doono inuu kala doorto, bedelkeedii xitaa qofka awood adkaysi leh bani aadam habeenkii sida maalinta oo kale wuxuu arkay in la sameeyo. Bani aadam cimrigiisu dheer yahay iyo waxyaabo lamid ah ayaa mashruucani ku dhex jira. Wax qansoodi ahna mashruucani maaha, waa wax dunida oo dhan xitaa laga doodo. Biometric jiibka la damacsan yahay in jinka bani aadamka la geliyana waa aaladda ugu muhiimsan ee dadka lagu kontarooli karo. Haddii qof jinkiisii aaladani la geliyo qofka, waxa uu noqonayaa sida technology oo kale cinwaan la jabsan karo. In lagu dilay xilliga qof waxaa ka xigto in hal buton oo keliya la taabto, waayo qofka waxa uu jinkiisii u gashanayaa qalab haddii wax laga qaldaba qofku u dhiman karo. Maanta dadka qaarkii waxa ay sheegayaan tallaalada coronavirusku qaar ka mid ah dhexdii inay ku dhex jiraan maadooyin u saaxiiba sida birta oo kale inay wax jiidaan. Ma bilowga biometric chipka miya ama waa wax kale suurtagal ma aha in waqti xaadinkani qof uu caddeeyo. Haddaba konseptiyadani aan kuu soo sheegay dadka waaweyn xitaa siyaasiyiinta hool ay fahmi karaan ma aha. Siyaasiga shaqadiisu ma aha inuu la socdo isbedelada teknolojiyada cusub iyo isbedbedelada biolojiga. Sidaasi darteeda siyaasiyiinta waddamada horumaray badankoodii xitaa waxyaabahani ma fahamsano. Talaalka ayaa waxa ay u arkaan daawo cudunkani looga badbaadi karo. Bilcagsi, Israa'iil oo muwaadiniinteedii oo dhan talaashay karoonihii ayaaba ku ziyaaday, Ingiriiskuna sidoo kale. Laakiin internetka suurtagal ma aha inaad maanta ka hesho hal xog xitaa oo ka soo horjeeda talaalka, sababtoo ah wax walba oo talaalka ka soo horjeeda boosti xitaa aaladaha social media waa ay ka saarayaan. Dadku sembarka ay arkeen social media xaqiiqada in uu qaraniyo koodad qansoodi ah iyada oo aanan lagu dhawaaqin in dadka hadalkooda u soo gudbiyaan ayay bilaabeen. Bani aadamkuse marxalad noocani ah ayuu u gudbi doonaa. Waddamada Afrika talaal iyo banaanbax waqti xaadinkani in lagu arkaa suurta galma aha, sababtoo ah isbedelka la damacsan yahay marka waddamada horumaray uu ku bilowday kadibna uu fadhiisto Afrika iyada ayaa galbeedka ku daysan doonta. Si kastoo maanta banaanbaxyo loogaga soo horjeeda talaalka coronavirusku u jiro, bilooyin kadib banaanbaxyadani way iska istaagi doonaan, gaar ahaan bisha Oktoobar iyo Noofembar marka la gaaro. Waxaa laga yaabaa bani aadamka in mar kale karantiil uu galo, yacni bilooyinka u dambe ee dabayaaqada sanadkan. Goobaha shaqooyinka oo dhan xilliga waa la fasixi doonaa sida sanad hore oo kale. Bani aadamka haddana waxa uu geli doonaa karantiil aad weyn. Marka ayaa waxaa bilaabmi doona musalsal kale oo ah talaalka waxba kama hortago. Haddii uu talaalka uu wax ka hortagayo, muxuu koronahu u joogsan kara la'yahay? Dadka iyo dowladda inay isku kacaan ayaa laga yaabaa, maadaama dadkana la talaalay welina korona uu sii jiro. Xukuumadaha waxaa laga yaabaa xilliga dad badan oo talaalka ka soo horjeeda inay xirxir doonaan. Weliba goobaha la isku talaalo ee talaalada ay ku kaydsan yihiin ayaa laga yaabaa in la qarxiyo. Kadibna qarxyadani dadka talaalka diidan ayaa dusha laga saari doonaa. In dadkani talaalka ka soo horjeeda in la qabto oo la xirxiro sida asalka ah, dadka aadka u daneynaya waa dadka daaha gadaashii mashruucyadani ka wada, sababtoo ah dadka wax fashiliya waa dadka talaaladani ka soo horjeeda. Wax sabab u noqon kara in dadka talaalka ka soo horjeeda la xirxiro lana ciqaabo ayay gacantoodii ku samayn doonaan bilooyinka soo socda. Musalsalka ina sugay bilooyinka soo socdana waxa uu noqon doonaa dagaal u dhexeeya dowladda iyo dadka talaalka diidan. Laga yaabee ugu dambeyna in karantiil la galo. Ninka looga shakisan yahay waxyaabahani oo dhan inuu ka dambeeyo Bill Gates oo kale waxa uu qabaa, horeyna wuu u sheegay coronaviruska xilliga uu dhammaan doono. 2022-ka dhammaadkiisii ayuu Bill Gates u ishaaray, yacni marka Bill Gates hadalkiisii la fiiqay koronaha, hal sano iyo dhowr bilood ayaa weli u dhiman. Intaa kadib mashruuc aad u qurux badan oo dowladaha ay soo dhaweyn doonaan ayaa la keeni doonaa.
system adduunka oo dhan isku furan. Tusaale, waddanka aad dhalashadiisii maanta aad haysato waa waddan xogtaadii oo dhan laga soo bilaabo caafimaadka, dhaqaalahaadii, noloshaadii, faylka dembigaadii oo dhan gacanta ku haya. Macluumaadkanina adduunka oo dhan ayaa lala wadaagi doonaa. Sidaasi darteeda, waddan kasta oo aad tagto muhiim ma noqonaysa in lagu baaro. Wax walba oo aad tahay kombiyuutarka ayaa laga arki karaa. Tanina waa tillaabada ugu horeysa ee dunida dijitaalka loogu gudbi doono. Nasiib darro, siyaasiyiinta marka aad fiirso waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin iyo adduunka waxyaabaha ka socdo, waa farqi habeen iyo maalin u dhexeeya oo kale. Si aad u ogaato isbeddeladani adduunka ka socda casrigani, waa in aad Shiinaha indhaha ku haysaa. Waxyaabaha muuqaalkani aan ku soo sheegayna waa qaar ka mid ah qorshayaasha Illuminaatiga ee hadda ay wadaan. Ugu dambeyn, maadaama talaal lagu qasban yahay qofka inuu istalaalo, wax wanaagsan ma u tahay? Su'aashani dhaqaatiirta caadiga immunolojiga iyo buwaagta caafimaadka bartay waxa ay ku oran doonaan istalaal, sababtoo ah talaalka waa ka hortaga cudurka. Laakiin ciyaarta adduunka qof fahamsan haddii aad tahay inaad istalaasho daaye, talaal meel uu ka dhow yahay xitaa ma aha inaad istaagto, sababtoo ah talaaladani saamaynta ka dhalan doonta dowladna mas-uuliyaddeedii ma qaado, shirkadda soo saartayna mas-uuliyaddeedii ma qaado. Qofka marka la talaalay xitaa meelaha qaarkood waraaqad ayaaba laga saxiixaa. Haddii uu qofka uu wax ku noqdo ama uu dhinto, mas-uuliyaddeedii qofka ayaa qaadi doona. Ninka looga shakisan yahay cudurkani iyo ninka talaaladani balaayiinta doolan ku bixiyey Bill Gates waa isla hal qof. Qof kasta inta ay suurtagal u tahay in talaaladani uu ka fogaan karo, waxaa wanaagsan inuu ka fogaado. Laakiin qof haddii uu ku qasbanaado inuu istalaalo ama in shaqada laga ceeriyo, waa mas'ale aad u adag oo aanan la kala dooran karin. Qofkuna dhowr bil kadib inuu iska sugo ama waqtiga inuu ku dheereeyo waa wax aad u wanaagsan, waayo systemkani wax sii socon karaa ma aha. Maalmaha ama bilooyinka soo socdana waxaa soo ifbixi doona dood ah in fayruskani weli uu sii jiro, in ay sabab u yihiin dadka aanan istalaalin. Laakiin waa khuraafo la damacsan yahay in qof walba lagu talaalo.